abaalmarintii 67-aad ee xagga qaranka ama 67 National Film Awards ayaa la bixiyay. Kangana Ranaut, Sushant Singh Rajput, Jikori ayaa guuleystay. Haddaba halkan waxaan muuqaalkan kaga bogan doontaa liiska guuleystayaasha abaalmarintii 67-aad ee abaalmarinta National Film Awards. Muqaalka waxaad ka daawanaysaan Horseed Funny Media. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro jaraalkeenna Frogan Blog si muuqaalo xiiso badan ay ku soo gaaraan. Guuleystayaasha abaalmarintii 67-aad ee marka National Film Awards ayaa lagu dhawaaqay maanta Isniin. Kangana Ranaut ayaa guuleysatay. Manoj Bajpayee ayaa sidoo kale guuleystay. Jiraagi geeriyooda ee Sushant Singh Rajput ayaa ka mid noqday guuleystayaasha. Dhammaan filimada Jikori ayaa abaalmarin ku guuleystay, iyo filimka Marakar oo af English ahaan noqonaya Libaaxa Badda Carbeed ayaa isna ku guuleystay filimka ugu wanaagsan. Abaalmarinta 67-aad ee qaranka waxaa lagu dhawaaqay maanta Isniin xilli xidigahaasi ay ku guuleysteen. Filimka aan weli la sii deynin ee Malayaalamka ah ee lagu magacaabo Marakar ama filimka Lion of the Arabian Sea ama Libaaxii Carbeed ayaa ku guuleystay filimka ugu wanaagsan ee isagu la sameeyo. Xagga qoraaga iyo directorka filimka oo ah Bariya Darshan, halka sidoo kale ay filimkan u yahay taariikh hore, waxaana filimkan xidig ka ah oo jiraya Mohanlal, jiraaga caanka ah. Dhinaca kale, Jikori ayaa isna waxaa directorka ah Nitesh Tiwari waxaa ku guuleystay filimka Hindi ugu wanaagsan marka ay noqoto. Azuran waxaa ku guuleystay filimka Tamil ugu wanaagsan. Jersey waxaa ku guuleystay filimka ugu wanaagsan dhanka Telugu-ga. Vijay Sethupathi ayaa ku guuleystay aktarka taageerada ugu wanaagsan waliba Super Deluxe, halka Manoj Bajpayee iyo Danushna ay isla wadaageen abaalmarinta ugu wanaagsan ee Ponisle iyo Azuran labadaba. Haddaba guuleystayaasha la abaalmarinta 67-aad ee dhanka filimada ayaa sidaas iyagu u dhacay, halka Kanganana ay ku guuleysatay Manikarnika iyadoo sidaasi ku noqonaysa atriisha mar kale guul weyn ka gaarta dhanka aflaamta filimada Bollywoodka. Haddaba jilaaga geeriyooday ee Sushant Singh Rajput filimkiisii Jikori ayaa isna sidaasi abaalmarinta ku hantay, waxaana haatan loo dabaaldegayaa abaalmarinadii lagu guuleystay, inkastoo Sushanti uusan goobta joogin oo uu isagu geeriyooday 14-kii Juun sanadii 2020. Muuqaalka laaginoo saar sina gaarsiisa xiibo badan oo xogtan u baahan.